gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed sidiiq dhame oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran oo maalintii shalay ahayd imtixaan u galay kaalmo shaqo oo ka banaanaday shirkadda singabura. waxa uu sheegay in imtixaanka ay dhalinyaradu u gelayeen fursadaha shaqo ee ka banaanaaday shirkadda singabura la musuq maasuqay, isla markaasina arrintaasi si qaldan loo maamulay. mashruuca shaqo qaran oo xisbi ahaan aan u arkaynay halaabuur muhiim u ahaa qaranka oo runtii aanu soo dhoweynay, dhallinyaradana aanu arkaynay inuu faa'iido u yahay oo ka iman karto in dhallinyaradu ay ku yididiilato inay dalkooga shaqo ka heli karaan, wuxuu ku dambeeyey foolxumo weyn iyo fadeexad. waxaanu ahaa mashruuca keliyaatee xukuumadda laba jirsatay ay ku faani karaysay muddada ay joogtay talada qaranka. mashruuca dhallinyaradii ka qayb gashay ee loo carbiyey wiilal iyo gabdhaba, ballanqaadku wuxuu ahaa 400 kaalmood ee shirkaddu qaadanaysa shaqaale aha inay noqonayaan cidda keliyaate ee ka qayb galaya, iyadoo madaxweynuhu ballanqaaday cidda shaqada xiraysatana ay ahaayeen dhallinyarada. nasiib darro waxa shalay soo baxay sawirka dhabta ah ee Soomaaliland maanta ka jira iyo nidaamka cadaaladeed ee sinnaaneed ee xukuumadda kulmiyey ku hoggaaminaysa Soomaaliland. 400 ee dhallinyarada ahaa waxaa la qaatay 300 oo ka mid a, halka 100 kalena ay xukuumaddu madaxtooyada ka soo qoratay iyadoo imtixaankii lagaga jiro jaamacadda Hargeysa ayaa 100 ka mid a oon ka mid ahayn dhallinyaradii shaqo qaran ee aan soo marin jidka iyo waddada saxda ah, ee aan u soo samrin 3 bilood carbiska socday duruufihii dugsiga tababarkae darar weyne ay dhallinyaradan u soo martay, in 100 dhallinyara oo guryahooga joogay oo sariirahooga hurday oo buuxin shuruudihii shaqo qaran in laga dulgeliyey, taasina waxay muujinaysaa xukuumadda u cadaalad samayn kari weyday 400 oo dhallinyara sideebay ugu cadaalad samayn kartaa 4 milyan oo reer Soomaalilana? Waa su-aasha isweydiinta mudan. dhallinyaradaas oon ku xunnahay waxaanan u aragnaa in halkaa ay ka soo baxday musuq maasuq weyn oo dhallinyarada lagu kala xulay sinnaan la-aan, boqolkaana madaxtooyada laga qoro xukuumaddu wadataana aanay ahayn kuwii xaqa u lahaa, maadaama oo aanay ka mid ahayn dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran. dhallinyarada Soomaaliland marka hore waxay darisay leeyihiin duruufo nololeed, shaqo la-aaneed iyo yididiila darro. xukuumadii kulmiyey sixigay guus weyn bay dhallinyarada ku rideen. tan maanta jirta ee ah in dhallinyarada laga dulgeliyeyna waa mid soo jirtay muddadaaba kulmiyey dalka maamulayaba shaqada looma sinay, cadaaladda dadka looma qaadanay, dhallinyaraduna itixaan kumay tartamin. wuxuu may marka horeba ahay ka dulgeliska laga xishoon kari waaye maanta ee hudhaalka ka soo dhex baxay ee labada goobadood ay taxaan, ee midna xukuumaddu wadato midna u ahaa kii cadaaladda ahaa, ay waxa weeyaan ay ka soo baxday. waxaanaanu anagu marka horeba ogeyn oo aanu in badan ka hadalnay in shaqooyinka loo sinaado dhallinyaradii ka timi Sool iyo Sanaag ee gobollada durugsan ka yimi. markii hore waxaa barhkood lagu yidhi imtixaanka 2 toddobaad baa dub loo dhigay, markay dub u noqday inaysa ilaahay soo tabaabushaystara imtixaankii 2 cisho kadib baa la qaaday. taa laftigeeda iyadaan aanu arkin inay ku tahay niyad jab, iyo waxaana dhallinyaradu mudnayn oo aanay geyn. 100 ka daba yimina waxay muujinayaan inaan dalkan cadaalad iyo sinaan xisbiga kulmiya aanu ku maamulayn. shirkadda laftigeedana waxaan ognahay dadka shareholderiska ka ah inay yihiin dad madaxtooyada ka dhow oo ka mid a, waynu garanaynaa nidaamyada sadbursigu ah jidka ay maraan. dalkan maslaxyo badan baa soo maray, waynu garanaynaa taariikhdoodii halkay ku dambeeyeen. waxaan ummadda u sheegaynaa inaanay ina dhaqaynin maalinba ninka jooga inta ka agdhow inuu uga sadburiyo inta kale reer Soomaaliland. dalkan cadaalad buu doonaya, sinaan buu doonaya, walaalnim buu doonaya, wadajir buu doonaya, kulmiya jidka laakiin uu ku hoggaaminaya intaa midna maaha. waxaan iyagana halkan aan runtii uga aqoonsannahay inay yihiin 4 dhallinyaro ee shalay toola ka hadlay qarin kari waayey foolxumada taala dalka,
عدالة درهذا كان عضي يسيد الله معمول شقة قرن إني أفرجسيه أجاسمها إيري إيلو حان كسر مشروع بشقة قرننا وحياه مركه هربا إيلو كانوا بل يرو أسي مشقة ضو بقول كامل احتوى ده كيني إيلو ديديه مرسه هدي أي بقول قاس السيرتي إيلو عرضه كرادو عفر ترنت شعري من نفلي وحان أبو باقي أجاسمها لفتيش مشروع يجوه ريلو ديبي الحكومة ده كفان لما دام وفشل ماي، يصير لفتي جسوري وفشل ماي يسحسيه، أفرت هذا اللي يرد عهينا وحيكها لأن حق وحيشجع روم كنت هو معانته لما نديده إيوالا قبلا وحمل وهلتي. وحرير كوساري يسدو كلف فرحان يوسف كحنوك تلفيشن كمدح بنانا ستار هرجيسة.